أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسر دواد ورك صباح نمي على نسيد ميدي يوا صباح نمي سنين أخذ بحساسي أي نصو صعد فضلا نلجوك حق حساسي مدحويني وري صومالي مشرح حسن شيخ محمود وور علوسك صوص عارد دقالك كسر عدو قرعيل يورك يقدم بي دقالك قرعيل كسر عدو دمشري وقبض ناد أبد يسراكي العلوس أيا هل كاسكو غيريوتي مدحويني هوري صوماليا مدن حسن شيخ محمود ايا كهدلي دقالك كسعود مقالد قرعيل اي قبل كالقل قدود إساقا اوباق دق دقه جيدية مدحدة قل مدق ايهو قان كسري اهل سنة والجماعة مشرح مدحويني حسن شيخ محمود اوار قرال اي صو ديگا برتي سقار كا فيسبوك ايا لبدا دينا عكاد دالبداي ان اي سي شروط لان اهي اجو جيان دقالك هاتان كسعود مقالد قرعيل وحان كوباق يا انسي دق دق اهي ان شروط لهن لو جو جيو دي لغا علادهد اي تاغن دقالكو محليو قلافك سياسدهد اي وحا او ابورا كلافوغان شهر له ايو يري مشرح مدحوين حسن شيخ محمود سيدو كلاوحو كتلي يي ان حيصد سياسدهد اي ود حيصد لبدا دينا علاقو دميو ميسك ودا هدالك سي لو قبو جي علادك سو عصبوناتي قل مدوك ايو يري كلا عرق تدوانا شاها سياسدهد وا ان لغو حليا ميسك ودا هدالك iyadoo la dhowrayo jiritaanka sharciyada iyo midnimada dawlad goboleedka galmudug ayuu raaciyay hadalka xasan sheekh maxamuud ka soo yeeray hadalka xasan sheekh maxamuud ayaa ku soo aaday iyadoo haatan dagaal u dhaxeeya labada dhinac uu ka socdo waqooyiga gurceelkaas oo geystay qasaarihii ugu badnaa taariikhda isla markaasina saraakiil waaweyn ayaa halkaas ku dhimatay si kastaba ha ahaatee xalafiidkii dagaalkii ka dhacay ayaa qasaare xoogan geystay dhinaca kale saraakiil sarsare oo lagu dilay dagaalka gurceel iyo wararkii ugu dambeeyay xaalad cakiran ayaa ka jirta halkaasi wararkii ugu dambeeyay aan ka helayno magaalada gurceel waxay tilmaamayaan in qasaare fara badan uu ka dhashay dagaalkii xalafiidkii ka dhacay magaaladaasi isla markaasina xaafadaha qaar laysla galay madaafiic xoogan ayaa lagu garaacay halkaasi meelaha ay ku jiraan ahlu sunna wal jamaaca madaafiic xoogan ayaa lagu garaacay wararka qaar ayaa sheegaya in halkaasi isbitaal xataa la garaacay isla markaasina khasaare xoogan ayaa halkaasi ka soo gaaray dad halkaasi shacab ahaa ku dhuumaalaysanayay dagaalkii xalay ayaa galaaftay ciidamo iyo saraakiil labada dhinac ah waxaana la xaqiijiyey in shalay galab uu dhaawac soo gaaray u geeriyooday taliyihii ciidanka booliiska gaarka ah ee harmacad faarax muumin sargaalkani ayaa habeen hore loo magacaabay hoggaanka ciidanka harmacad ee galmudug ku sugan kadib markii dagaalkii habeen hore oo dhaawac culus ka soo gaaray taliyihii hore ee harmacad ee galmudug sidoo kale cabduqaadir maxamed diiriya oo ahaa taliyihii nabadsugidda garoonka diyaaradaha ee magaalada dhuusamareeb iyo askar kale ayaa lagu dilay dagaalkii ka dhacay halkaasi waxaa xalafiidkii dhacay dagaal culus oo dhanka waqooyi magaalada ka qarxay wuxuuna bilaawday wax yar un kadib markii uu soo baxay war sheegaya in ahlu sunna ay dalbatay xabad joojin si magaalada ay ugu baxaan guddoomiyaha degmada gurceel anas cabdi macalin oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa qiray in ahlu sunna ay shalay dalbatay xabad joojin balse wuxuu ku eedeeyey inay iyagu ay jebiyeen xabad joojintii oo khiyaano ay ka wateen dalabkaasi ayuu yidhi sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in go'doon ay geliyeen ciidamada ahlu sunna waaljamaaca isla markaasina ay ku rajo weyn yihiin in dhowaan ay soo afjaraan iska caabintooda isagoo ballan qaaday inay ka aqbali doonaan xabad joojinta ama xal aan xabad ahayn haddii ay la yimaadaan ayuu yidhi ciidamada labada dhinac ayaa aad ugu jabay dagaalkaasi labada maalmood ka socday magaalada gurceel waxaana dhaawacyada ciidamada dowladda loo kala daabulayaa magaalada muqdisho iyo dhuuse mareeb hase yeeshee ururka ahlu sunna wal jamaaca waxaa weli ku adag inay goobo caafimaad u hesho dhaawacyadooda ciidankooda ka soo gaaray dagaalka dhaawacyo iyo meydad badan ayaana lasoo sheegayaa inay dhex yaalaan goobaha ay dhufaysyada ugu jiraan isla markaasina aysan jaanis u helin in ay meel caafimaad geysadaan shalay waxaa lasoo bandhigay sawirada saddex ka mid ahay saraakiishii ugu sarsaraysay ciidamada ahlu sunna wal jamaaca oo dhaawac ah iyagoo ku jira isbitaal ku yaalla magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug kuwaas oo ciidanka danab oo fadhigoodu yahay duleedka ay kala baxeen isbitaal ku yaalla halkaasi wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in ciidanka ahlu sunna ay xalay ku sugan xarumo badan oo ay ka mid yihiin xarunta beder 2 jaamacadda iskuulka almaamuun kontaroolka gurceel ee xiga dhinaca dhuusamareeb iyo guud ahaan jihada waqooyi ee magaalada si kastaba ha ahaatee wariyaasha qaar ayaa sheegayay in maamulka galmudug iyo dowladda ay qaybo badan ka haystaan magaalada gurceel ciidamada dowladda ayaa haatan ku sugan goobo ay ka mid yihiin saldhigga booliiska dhismaha beder 1 xarunta hormuud iyo guud ahaan xaafadaha koonfureed ee magaalada
waxaana ilaa hadda la kala joogaa goobihii la kala joogay xalay taasi oo muujinaysa in dhinacyadu aysan wax horumar ah ka sameynin dagaalka si kastaba ha ahaatee khasaarihii ugu badnaa abid ayaa galmudug soo gaaray fadlan haddii aad ku xiran tahay warbaahinta calan sida meediya aragtidaada ka dhiiba dagaalka xooggan ee ka socda magaalada gurceel ee isku hor fadhiyaan ahlusunna waaljamaaca iyo ciidamada galmudug oo garab ka helaya dowladda federaalka soomaaliya heshiiskii madaxweynaha wakhtigii ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble shaashadda taleefoonka kaaga muuqda fadlan whatsappka ku soo dir 3 daqiiqo adigoo markaasi ka hadlaya heshiiska farmaajo ama dagaalka gurceel fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida meediya kusoo dhawaada warka fiidnimoee calan sida meediya waa fiidnimo ahad oo qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka jira magaalada gurceel oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa galmudug oo garab ah iyo dhanka ahlusunna waaljamaaca taliyaha booliiska gobolka banaadir ex al-shabaab farxaan qaroole ayaa ku biiray dagaalka ka socda gurceel isla markaasina saaka ayuu gaaray asigoo wata ciidamo aad u fara badan farxaan qaroole sida la sheegay waxaa loogu yeeray inuu qayb ka noqdo dagaalka gurceel sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka soomaaliya haddaba farxaan qaroole gurceel waxaa ugu dambaysay maalintii dhacay dagaalkii 2008 uuna ku dhintay horjoogihiisii hore ee timajilac asaguna uu ku dhaawacmay si kastaba ha ahaatee gurceel aad ayuu u garanayaa hadda ka hor ayuu ku dhaawacmay ragguna waa raggii hore gurceel wax ma ka qaadi doonaa ex al-shabaab farxaan qaroole isla markaasina ah nin shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada muqdisho lagu xasuusta inuu aad u xasuuqay xilligii uu al-shabaab ka tirsanaa kadibna markii uu ahaa taliyaha harmacadda ayuu aad u xasuuqay dagaalkii ka dhacay magaalada muqdisho ee muddo kororsiga madaxweynaha wakhtigii ka dhacay maxamed cabdulaahi farmaajo habeenkaasi dagaalka ayuu hogaaminayey si kastaba ha ahaatee haddii uu ahlusunna waaljamaaca fooda isa saaraan nasiibkiisa ayuu ka qaadayaa farxaan qaroole dagaalka ayuu ku biiray iminka dhinaca kale taliyo culus ayaa ku geeriyooday waxa uu yidhi geeridiisa ka hor ama geeri ama gurigayga faahfaahina dheerada ayaa waxaa weli laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo mar kale saaka dib ugu qarxay gudaha magaalada gurceel ee gobolka galgaduud ee bartamaha dalka dagaalka u dhexeeya ciidamada galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda iyo ahlusunna waaljamaaca oo dhinac ah ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac dagaalkii saakay dadka ku dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa taliyihii garoonka diyaaradaha dhuusamareeb ee ciidanka nabadsugidda cabdiqani maxamed diiriye marxuumka ayaa qayb ka ahaa saraakiisha hogaaminaysay dagaalka ay ciidamada dowladda iyo kuwa galmudug ku qaadeen magaalada gurceel ee gobolka galgaduud cabdiqani ayaa daqiiqado ka hor geeridiisa facebook-ga ku soo qoray ama geeri ama gurigayga wuxuuna ugu dambayn ku dhintay dagaalkii qaraara ee ka dhacay halkaasi dagaalka ka socday gurceel ee lagu qaaday ahlusunna ayaa noqday mid lagu hoobtay waxaana ilaa iyo hadda ku dhintay dad kor u dhaafaya 20 qof oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo galmudug iyo dowladda ka tirsan xaaladda gurceel gebi ahaanba way kacsan tahay waxaase weli is-hor fadhiya ciidamada labada dhinac kuwaas oo wada is-uruursi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo militari iska soo horjeeda si kastaba ha ahaatee dagaalka aad ayaa loogu hoobtay sidoo kale ila wareedyo la helay ayaa sheegaya in dhaawac culus oo soo gaaray taliyihii guuntada 15-aad ee qaybta 21-aad ee ciidamada xoogga dalka jeneraal mascuud maxamed warsame inkastoo weli dowladda iyo galmudug midna aysan warkaasi xaqiijin ama aysan ka hadlin taliya mascuud oo hore ugu tirsanaa jiray ururka ahlusunna waaljamaaca kadibna markii ahlusunna ay la heshiisay galmudug ku soo wareegay dhanka dowladda federaalka soomaaliya hase ahaatee dagaalka ayuu ka mid ahaa waxaana soo gaaray dhaawac xooggan sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan sidoo kale sheikh shaakir ayaa la sheegay in 2 saac la siiyey uu dalbaday si uu ciidankiisa uga saaro gurceel oo qaarkood dhaawacyo qaba hase ahaatee taasi lama xaqiijin karo dad ku sugan gurceel ayaa sheegaya in ay maqlayaan hub culculus oo dhinaca waqooyi magaalada ka dhacaysa waxaana jira khasaare kala duwan si kastaba ha ahaatee shacabkii gebi ahaanba waa ay ka baxeen ciidamada ayaa is-hor fadhiya saacad walba wax ayaa dhici kara mana la saadaalin kara khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhashay madaxweynaha wakhtigii ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa gebi ahaanba ciidamadii ku sugnaa magaalada muqdisho u daabulaya halkaasi si aa saaxiibkiis qoorqoor uu garab u siiyaan isla markaasina magaalada gurceel ay la wareegaan ummadda soomaaliyeed ayaa farmaajo iyo qoorqoor u arka rag dhiigyacab ah isla markaasina shacabkii iyo wadaaddadii xasuuq xooggan ku haya dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka